بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ما عندها وديال كل اسود هذا برنامج كده أيرت الشباب. مركا كل أنت وعندها وديال برنامج كده أيرت تضبط كاني وحامرتي هو آه ولا شيء مع المد فاضمة عبد الفارح أو وحكي لك تا قلوا وحبر شيء كي على مجال المقدشوب. وعن برنامج كده تضبط كاني كويك دونا أرمى لحريدة جور كحلي جهاري لجور سدوا إياه دباتوين كي وحلا قد حلو برامج كان كفلان كان دونا دي توريس هو معلم فالم سودو وده هاي ولاب كي قانيها أمكن برامج كي كده هاي برامج كده إيرتاء برامج كده إيرتاء إذا عاد الشباب اللي أدي أدي سودو بين رنتي برامج كده هار أصيب جدا قالوا جور كحلي جهاري ده إيرتاء أدي تدوات البرامج رح نكون قاين دونا الموضوع عسي أو جورك حلي جهار إيه نال أنت عما إن داير تا أنت بدن جور سدن إن رجع دم ربع إن حلا فلان كان جورك أنت بدن فائدنا اللي هي إن مرقى كودنا إن دباتوين لا حلو إن حنا كأي دونا مركا بالله قف كمرك ويري هاي إيه إن هذه وكدك دو جورك أو كلاتو إيه وحلا حلي كرو أنا بل وهرين واحد أنا فافا أنا جزيت أقول كحلي وهرين الكورس ده يا أنا سامين تسمع إن أدي هذا ما سنت هاي إن كوركا حلي وهرين الكورس ده سامين وين أيو كلية هاي برشة ده إن جارهان دائرتها دبتو إن فربنا نوجير كره سامين تقول واحد تهاي قف كيو جرات كيد يمسكح ذي ده إن أنا مستر من waxay keen kartaa saameynta ugu weyn ee keen kartaa xaaladaha qoyska si inuu burburo waxay keen kartaa in saameyn xag caafimaadka ay ku imaado waxa laga yaabaa in ilaan waxay isku diyaarinaysaa hooyonimo inaan qoto cinaha waxa iman kara in ay walci ku rafaado waxa iman kara uurka inay ku rafaado ay xamil weeso waxa iman kara xanuuno la xiriira xagga dhalmada kale foosho ku dheerata mararka qaar waxa dhici karta in سامين تصدر تهيد يقف قاس نفط تهيد كويسو أما نفط علم جمر قاس علاش كجر كويسو هذا عكرتو حق لو جرتو إنه حال يراه دو دبودع أو كو إيمان كار درين كذا مسك هذا مركل لو فيريو هذه قف كان وكيري هاي شيء سديد إتمن جر حالة داس لقوم آمين كارونتي واي مسؤولي دوين واي جوركا وهالك لقوم سوكو بكرة أن أنت عن الجارين بالمضي يحواش هذه إيوه أنو ما عندنا الواحد نجور بحسا حلو يهرب مركع يداير تقول سنين ما يجا قان حق هذا كي ماذا ما والد كا لم حق سكي ماذا بالأرماس وحنا فافانس إن هرتا أدي هذا ما سنت هاي وهرين لابد نعو كي ما نكرا قان كحق داير تنو كي ما نكرا والدين تنو كي ما نكرا إن runtii marka hada ka hormaro qodobka waalidiinta xaqooda ah waalidiinta qaar waxay leeyihiin inta yar ahay ilmo aan awoow ahay aan arko anba ayay aanu ahay dhabtiida aan saaro walaalkiis dhala noqo kala Soomaalidu waxay ku tiraa inay dhahan ha noqonin wiilkiis dhala iyo wiilkiis dhale inkastoo wax walba oo Ilaahay qadaro mid kale qodobka kale oo daayirta xaqooda daayirta waxaa laga yaabaa gabadha inay tusaale ahaan ay curato kale ama curu xigeen ama markaas ay guriga waxba hoola ayna ka qaban ay gabdhihii kale ay adeegayaan ay markaas yani hool kale se ay lahayn ay waxay isdhaahdo buuqaan iyo rabshada guriga taalo ka carar inay istiraa ama ay go'aan ay ku degdegto markaas ama dhalinyaro waaye oo da'ir waaye da'ir ayada la mid ah markaas inay inta sheekaystaan sheekooyinkii dhexmaraan kadibna ay aqalgalkii ku degdegaan oo cidii laga soo doona xataa amba isla baxsadaan xataa mararka qaar dhibaatooyinkaas keen kara marka marka uu waalidka kaabayo ama in waalidka dhiirigelinayo waa macquul in ay guurkaasi xilliga hore xataa uun faa'iido iyo baraaro yeesho laakiin bal ka waran marka iyagu ay si gaar ah soo baxsanayaan oo kaleeto weliba xilli hore iyagu da'yaro oo maskaxdoodii iyo aan taam noqonin iyo caqliga ay guriga ku qaabil lahaayeen markii ay hooydaan ama markii ay aqalgalaan marka hore ayada dhibaatada u gaarka ee markaas yeelan karta dhibaatada u gaarka waxay tahay da'yarta markaasi waalidka lama oga
dhibaatada soo gaari karta xataa ma sheegi karaan. waxaa laga yaabaa waalidkaas inuu ka caroodo markaas ilmahaasi da'da yar ee isguursada amba isla baxsada. waalidka ugu wanaagsan wuxuu leeyahay maxaa laygugu sheegi waaye, aniga guurka ma diidaaye, waa guurka waa waxay diinteen islaamka banaysay, maxaa laygugu sheegi waaye in gabadhii lagu cadaadiya laga yaabaa, wiilkana sidoo kale, laakiin inta badan ma dhacdo wiilasha in lagu cadaadiyo. hambali in la yiraa hore usoc la yiraa laga yaabaa, laakiin gabadha xaggeeda markii loo fiiriyo haddii ay wiil kala baxsato waxaa lagu cadaadinaya maxay igu sheegi weyse dhib ka haysta u goonigaa taas waay. waxaan laga yaabaa in stress ay ka qaado, waxaa laga yaabaa in dhibaato kale ay kala kulanta, xataa raalli ahaanshihii waalidka inay meesha ku weyso aftardaad saameyn ee ku yeelato darteeda oo qoyskaas u burburo ee ku yeelan kartaa. waa tahay marka waqtigee macnaha ugu haboon baa isleedahay. macalimadna waa tahay oo arrimahaas waana koleyba un aqoon u leedahay waqti ugu haboon oo daayarto ay guurka lasleeyahay xilligaan alleyleh ugu haboontaha lasdhihi kara. waqti ugu haboon tahay guurka, horta guurka waa calaf iyo waqtigu ilaah ku saamaxo waaye. marka xiga guurka soomaaliya waxay ku maamahdaa laguma raago lagama raagi dhahdaa. guurka waqtiga ugu haboon, horta gabadha 18 jir markay tahay ee mas-uuliyad qaadi kartaa. mas-uuliyadda waa markaas xataa mas-uuliyadda soo qaadayso waa in ay hooyadeed hooyo macaan waa inay soo tababartay, ee tababar soo siisay yacni dhaqanka guriga, hawsha guriga sidii loo qaban lahaa, xataa lagu fasaxo guriga markaas ay ka dhalatay inay iyada mas-uul ka qaadi karto wax kastoo ka halaabaayo, wax kasta ay wanaajiso hawshaasoo dhan ay mas-uul ka tahay, si hadhowti dambe ee adiga gurigeedi iyo caruurteeda ay mas-uul aga noqoto. da ahaan waxaa qiyaasi lahaa 18 ilaa 20 qiyaasi lahaa micnaha inay guurka markaas xataa aada iyo aada qofka mas-uuliyad way qaadi kartaa. ilaa 30 sano haddii la yiraa xataa maasha allah way kasoo bixin kartaa, waajibaad ka saaran walow 30 markii laga gudba ay tahay caqabado kale iyo dhibaato kale ay ku imaan karaan gabadha. waa tahay laakiin inta badan dhalinta ama daayarta marka ay bilow hore ay damacsan yihiin inay guursadaan waxaa laga yaabaa in ay ugu jecel yihiin inay xilli hore guursadaan, haddana noloshii waxay u baahan tahay dhaqaale iyo wax lagu maareeyo, dhaqaalihii inay safar ku helin ama qofkii uusan shaqo kaafis uusan helin, marka hore iyadoo saameynta ay ku yeelan karto dhanka dhaqaalaha. dhanka dhaqaalaha inay ciyo guursato macnaha saameynta ay ku yeelan karto dhanka dhaqaalaha saameyn ballaaran ayay ku yeelan kartaa. waxaa laga yaabaa wiilka iscalmadeen ay isguursanayaan oo kale inuu markaas shaqo helin amba ay ku wada jiraan waxbarashadii ama si dugsi sare ha ahaado, ayada dugsi sare ama dugsi hoose dugsi dhexe ha ahaato amba heer jaamacad hasla joogaano. caqabada ugu weyn waxa ay tahay adduunka la joogaad wax kala furfuro waa dhaqaalaha waaye. inkastoo ilaahi subxaana watacaala uu ka faalo qaada labada qofii isguursata irsaaqadooda nikaaxaas markuu dhacay oo dhaco laba la qaada micnaha oo afkooda ilaaha jaxe, ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahy in allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab ayuu leeyahay. marka saameyn badan ay ku yeelan kartaa kow inay dhaqaalahaas dartiis isku waayaan labadaas qofood isku calmi waayaan. waxaa laga yaabaa dhanka waalidka in la yiraahdo in lagu duciyaa la rabaaye ha lagu duciyo la yiraahdo, walow dadka qaar ay ku fikiraan da'yarta qaar ay dhahaan micnaha ana heblaaybo kaal araga loo dhigay ana inay kaal arag waa in lee dhigaa, saameyntaasa ugu badan micnaha in ay isku waayaan labada qofood markaas oo lamaanaha da'yarta. marka hadalkaaga hadduu dambeeyo kale markaan sii tixraacno gabadhii markii wax dalbato kharashaad fara badan oo ku baxayo kaleeto haddana wiilkii uusan awoodin bilow horena haddana uu asagii iska dhigay inuu wixii u qabanayo hadhowti iyadusoo noloshooda ballanqaadyadaas oo la sameeyey aan la suumay haddana la fulin amaba la oofin soo dhibaato kale kuma noqon karta marka? haa dabcan way ku noqon kartaa dhibaato kale sababtoo ballantii la qaada meeshii taagan waxaa la yihahdaa ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahy wufuu bilcahdi in alcahd kaana mas-uulan ayuu leeyahy. marka ballanta wiilka waxaa fiicnaa lahayd inuusan wuxuu awoodin uusan balla qaadin sababtoo gabadha way waxaa yar tahay micnaha way ka caadifo badan tahay, wiilasha waa ka adkaysi badan yihiin gabdhaha markii loo fiiriyo, caadifadaasna waxay keeni kartaa ballanti laga qaaday
إن كلك تجاوز رأسي ترى هذا بلنتي يقف هديك على نورش يعني مسيس عن اسمه هنا غير كاسن أستاذ سكوبر برا وهي ما مرك أنت بان سكوب قنصان أو حال أركا إن لأن هذا دائر أو أقل قال هذا الإسلام مركي إن كاتي ويجرين مرك وهي ما سكوب قنصان أنت بان حاكم إذا مر حاكم إذا إن رنتي هرت تقول كان أيقو يدير إسكورسين أيقو دائر إيه سي على مدن إن هذانا قف قفتك اللي كوين مجرت وعلى اللي حتى على ليه كره الله بس سد حسن كوين تهاي هذا لو ذي يري هذا لو ذي يري هاي قف كان يحارب تامر كويل كان يحارب يا إن شرعي قام مسجد أو مقلاي إن أسيق تليو إن إلين الرجال قوامون على النساء إلى سبحانه وتعالى ليه كبدينا إن حال هذا هاي عندنا ويرتا سوما إلى رأيك مسؤولي دي سي يحس حلقة من السكسين على جامعة بيئة حلقة مركا إن أمرك أوه إذا أسيق أو حلقة تأوير إن قبل قاعدة سيكون رقم ويس أديك بوا إن تصالحان إن وحب الإيسا قبولية حال مسوق وكر إيسا قب سلا ده عم بحلقة وا حال هذا نعادي هن إنه كجرتو أسيق أنا أقدر أنسى المكاس وحق عاف ما درها هدية هاي هدية وحتى هاي إن هاوينك حالة الماما إنه يعني برسيس مران إن برسيس أصلا إنه كجرتو على جاب هاوينك إن ويرشنا مدرسة إنت هذا بدن وعند يوم اللي بيديري هاي ووإدي عكرت عمرك إن سفوت أو كبر برا خويسك إن أقانتك ورا يدو عندن كذا إن سامين كذا أوه ما شاء الله بنتي أو مهم سن هذا كذا شيء أدي هذا ما سنتا أقانت سامي وين كوي على عكرت سبب توقف كان مسكح كل علسة إن عم بروح برشد وأنا كلا هتمي هستمعنا وين كرسيته إذا دائرة كرسيته حالاً يابا هدين هيسن المركز أهل عاوية أما والد أو نمر ككتاعن أما ضد مركز كل يرجليا أما سوتش كده هنا قدر حتى هدا إرادة ضرو أما لبس أنا سدح سنة دوكوينها وفرضا من كرا وكو جامن كرا إن واحد برشاد يسوي ولا تمركز لكن لبس دعير أو إزجورسته واحد برشاد حوله هاي تصالحان جامعة ناجي ذو كله جيك أنت بس إنه يراعي يا با إيف اللي اسمه شادا ماش هذا راعه ولا لي أمر كتاعلين تسكت جوجي واحد برشيد مش أوهر واحد برشيد إنه حلاقي يا با إيد أنت أساساً أي واحد برشيد السعودي باي لقي يا با إنه هيرك جامعة إيه تاجن تهو كله أم بيدوك سر إيه تاجن تهو قف قسم حالي كرا أمرك وحالي كرا إنه واحد برشيد إيه وضدي أفرنت هاي إنه لما استرت إيرفت لكن عقبات كورت أجن إيه تاجور كسي دايران تيكو كورستي إن مرق قارو يدي كرتها هدي تاجر بيحشو قف كسر يكون جد بكرتها محل داس إذا دائر إذا وحدنا إيه سمسة كرتها ولكن إنه إني هشة والد قرب تاجن هاي أبا بالله هي اللي قرابة وحول بعدي قف تاجر تحت إني هستا بالله تلين إيه هستا مرق كسر يقول جار كرتها لكن أنت بدل محلان أو قوسس كسر بربران سبته دائر دائرة هانته وكيني سمعنا أطاي يا قادر لي مركب مسؤولية اللي ما تذكر قلت جورك حلي جهر لما أنا سكور سان نويل كم سكور ده لا وضب لا وضب إن رنت إن أنا لا وضب مسار اللي هنا ده إن هذه لهر تحول بالقرينين على حق سكريهين إنه قوس كسي حلا يا إنه برارة يبش بش يبرواق وجارو وهدف كإلهاين يود جاران إن مرنو حلا يا إنه بربرو يجارو عيان waxa sabab hadii lahay yaraanta aw sabab hadii lahay yaraanta aw sabab hadii lahay sababtoo ah aqal kale celiyo malaha oo markaas kale xadiyo waxa jirto in dadka isqaba ambalamaanayaasha iscaalmaday waxa jiro xuquuq isku leeyeen qof kasta waxa leeyahay xuquuq ninka wuxuu leeyahay xuquuq haaskana waxa leeyahay xuquuq waxa kale jirto xuquuq ee mushtarak ku yihiin jirta intaas hadii la wada fahmo marka يعني ولا برتان وقول كاري كران لكن سوى الحرير دأذ وأنا لها يعني أهملك كحد أنا عكده واجس حقوق حقوقي هدي سنة وكورنا سنة سب حد أي سنة ولا جرنين لبضو ذيب عندنا علم ياسي أصل لهن كور إيه دوس دباتك لما دباتك لو أفرسيد كرتوا أنا لش إني ويان لبضو ذيب لكن عم عقوله أيقون علم ياسي سنة إن يقول استنا لقيابا sabto in waxa laga yaabaa inay waalidiin badan ay haystaan oo ka dambeeyeen tusaale ahaan dadka miyiga degan oo kale in ma baranayn wax barasho ma haystaan badanaa ina hadda walu la sameeyo waxyaabo u fududeyn kara ama dugsiga quraanka in laga gabdhihi iskoola laga furo waxyaabo farbeel hirgeli laakiin muddo dhan waay in
dadka qaar laakiin ma heysan jirin waagii hore ilaa adeeg muddo sanado hadda le aa la casriyeeyey micnaha aa loogu talagalay in ay wax bartaan. Haddii markaasi la tababaro oo hooyadii aabihii ay fiicnaayeen oga dhaleen gabadha iyo wiilka aabihiisa hooyadiisa ay yacni la taliya u ahaayeen ay saaxiibo la ahaayeen, noloshaas waxaan dhihi lahaa waa nolol horumar leh oo wacan ay noqon lahayd. Guurkaa xilligii hore marka xilligii hore ma u jiray mise waa mid hadda ku cusub bulshada dhexdeeda? Bulshada dhexdeeda mid hadda ku cusub ma aha, mid hore u jiri jiray inuu yahay aaminsanaa. Xilligii hore waagii hore marka macnaha la isguursan jiray oo iyagu dhibaatooyin noocaan iyo hadda wax jira oo kaleeta ma ka jiri jiray marka, mise waa mid ka duwan xilligii hore oo hadda mid ah sanadahan dambe oo keliya u gaara dhibaatadan? Dhibaatada sanadahan dambe keliya uma gaara, weli way u badan tahay sanadaha dambe, laakiin uma gaar aha micnaha. Dhibaatada waagii hore waa jiri jirtay, waxaa laga yaabaa micnaha in qoyskaasi ayna wax kala celiya lahayn. Hadda wax kala celiya la haysta micnaha nidaam amba waxbarasho waxyaabaas kala celin kara, in gabadhii calal aqal xataa dugsi qur-aan la geeyo waxyaaba barato, waxaasoo kale inay yani ninkaada ka dambeeya istiraaha laga yaaba. Laakiin waagii hore waxaas lama haysana micnaha, isguursada oo dhaqmay ahayd micnaha waagii hore. Tahay kaalin noocee ku leeyihiin waalidka guurkaasi da'yarta iyo inay isguursadaan micnaha? Wallahi kaalin weyn way ka qaadan karaan oo aada u muhiima. Haddii markaasi ay doonayaan in ubadkooda ay guur xalaala u galaan, kaalin weyn ayay ka qaadan karaan. Tusaale ahaan xataa in dhaqaalihi xataa ay fududeeyaan, uga duca qaadaan xataa. Waxaa laga yaabaa ilaan wiilka waxaa laga yaabaa inuuna hayn amba kasto hayo u keeno waalidkii. Waa wiilka aadka aad ku wanaagsan oo hooyada iyo aabaha ay geyn jiray micnaha. Marka haddii hooyadii aabihii loo geeyo oo hooyadii aabihii waxaa laga yaabaa inay u fududeeyaan ay una duca qaadaan ay reerkiin dhaqda ay yirahaan. Marka taas kaalintaas weyn oo aadka aadka ugu muhiimka ayay kaga qayb qaadan karaan waalidiinta. Sidee lagu yareyn karaa marka dhibaatooyinka ka dhasha guurka xilliga hore ee da'yarta? Sidee lagu yareyn karaa? Waxaa lagu yareyn karaa gabadha oo horta tababaro oo loo sameeyo micnaha, tababaro in loo sameeyo seminaris haday ahaa lahayd, haddii wacyigelin ahaa lahayd, waxyaaba fara badan haddii la sameeyo waa lagu yareyn karaa dhibaatada guurka da'da yar. Sidoo kale waxbarashadeeda in sare loo qaado gabadha. Gabadha haddii waxbarashadeeda sare loo qaado waxaa aaminsanahay in nolosheeda hadday xataa yaraan ay ku guursato inay waxa ku samayn karto baraare iyo bashbash iyo buraaqa ay ku noolaan karto. Sidoo kale in lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ka taageeri kara dhaqaale ahaan amba ay guurkaasi ku qasbaayo kale. Sidoo kale in cadaadiska laga yareeyo oo maskaxiyan hadday tahay haddii stress amba buuq oo joogto ay tahay in laga yareeyo markaas. Waxyaabahaasoo dhan haddii loo sameeyo waxaa aaminsanahay in sidoo kale waa in la ogeysiiya ama la dareensiiya inay tahay bulshada mimber ka mid ah micnaha. Haddii la dareensiiyo oo wacyigelintaasna la baro yacni aqoonteeda lagu dadaalo, hubaal waaye dareenkeedii amba maskaxiyan oo dib u dhacay xataa inuu banaanka u yimaado micnaha ay kartideeda lasoo baxdo markaas. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in iyagoo si gaaraba inay taabto dumarka wax kasta loo sameynayo, haddana ay xaqooda caqabad laga sheego oo karkaris ay wiilkii amaba ninkii wadaadkeeda ahaa ay aada u dhibaateeyaan. Arrimahaas maxaa ka jira si macnaha un ugu yaraan loo furo banaanka u soo baxaan? Caqabadaha micnaha dumarka qaar kulkuleelka waa laga sheegaa, laakiin sometimesna waxbay ku leeyihiin, sometimesna wax kuma laha. Mararka qaar waxay kuleeyihiin doori kuleeyihiin, mararka qaarna door kuma laha. Waxaa keeni karto kalsooni darro ka dhalata keeni karta labada qof ee lamaanaha ah. Kalsooni darradaas day imaado waxaa imaa hayso in lays cadaadiya imaa hayso, walow qof kasta inuu cadaadiska uu ku fiicnayn, cadaadisna ma banaana, diin islaamkana ma banaynin. Laakiin asigii dabeecadihii ay ku baratay ay ka weysay micnaha, taasaa u aanayn karaa. Dabeecadihii ay ku baratay iyo wanaagii ay ku taqiinay ayuu baalmaray micnaha. Baalmaridda uu baalmaray waxay ku sameynaysaa marka door kale inay kusoo rogto isku dayaysaa micnaha, si ay u xaqiijiso waxa ku dhacay micnaha qofkaas. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay u adeegsadaan xaq caqliyan ah, iyadoona ninkeeda iska yani cadaab gelin isdhihin, cadaabkayn mise qof ruux bili aadana waaya adiga ma dhalin,
ayagoo xuray caloosha hooyadood ka soo baxeen. Waxaa laga rabaa marka in adigoo caqligaada adeegsanayo cadaadinaynina, yacni daacadna aa u tahay kalsooni buuxda inaad siisiisid, si ayagana markaas ay u dareemaan kalsoonida aad siisay. Laakiin nimanka qaar laakiin waxa waaye ayaga naftirkooda ma yaraystaan, ka qayb qaataan. Waxaa la arkaa inta badan waxaa laga yaabaa inay tiraa oo kale, tusaale waa ama waxay isku ogaayeen oo kale inuu isdaba mariyo, laakiin uu ka qanci waayo markaas waxyaabuu u sameeyey qalad inuu sameeya dhici karto. Qaladka u sameeyeyna raaligelin ma ka bixin cina, raaligelinta uu ka bixin iyada waxay isle iyada qofka waa waxaa laga yaabaa in xaalado kale adagoo inay ku jirtaa laga yaaba cadaadiskan intaasa keeni karto. Laakiin inta badan waaba waxyaabaha idinka sida gaarka idinku go-aanaya waxa tahay, yacni wax kasta waa laidiin dhammaystiraya, haddii masruufkii ahaan lahayd, haddii marashaynti kale ahaan lahayd, gabadhii wixii qurxin u baahnaan lahayd hataa iyadoo loo dhammaystiraya, haddana si wan ay u qabsanayso wiilkii oo ay qaab ay ooga baxsato ku raadinayso, maxaa waxaa sababin kara markaada? Micnaha guurkii la taagan yahay, micnaha xaaladii wixii la lumeeyey waqtigaas, haddii uu yimaaday ee dhacday inkiis, waxaa laga yaabaa markaasi in dad kale ay ku jiraan meesha ama ayadaba ay ku qanacsanayn. Laakiin kow una ka ahayd qofkan gacmashiisheegay ku jiraa meesha, waxa waa halis waaye, waayo dirdiraalaha dhibka ka batee dad midow waayo ama dad wanaag rabo ma ongola, micna waa laga fiican yahay. Maxaa la yirahdaa marka waxyaabahaas sababi kara aaminsan aniga. Waqtigoo gabagabaniga marka maxaa tale ku biirinaysaa da'yarta iyagu doonayay inay isguursadaan amaba xilliga horeba isguursadaan? Da'yarta intaana talada u gudagelin, dardaaran oo kooban haddaa ka bixin waxay tahay horta guurku waa calaf, waqtigiisuna imaana, inaan laga welwelin, ilaah subxana watacaala an kafaala qaada irsaaqada wiilka iyo inantaba, intaasa kula dardaarma. La talinta aad siinayn waxay tahay in gurigaas la yegleelayo ilaahay dartiis loo yegleelo horta, daacad laysku ahaado, layskuna kalsoonaado, laysna aamino. Haddii lays aamino, daacad laysku yahay, layskuna kalsoon yahay, huwaal waaye yaraad doonta ugu guursatid markaas xataa dhiirigelin waa helaysaa markaas. Laakiin waxaa ka dambeysa hooyada dhashaa ka dambeyso oo sii kaabaysa micnaha oo dhaqan fiican kusoo barbaarisay gabadha. Talada kale waxay tahay in dhaqanka markaas ama wacyiga jira ee la qabsadaan labada qof ee lamaana ilaa noloshooda hore waxay ahayd qof kasta keligiisu noolaa, qof kasta meel uu kasoo jeeday, hadda laakiin noloshii lagu midoobay, in wax kasta laysugu dulqaato oo waxa la yidhahda sabarka la badiyo oo la dadaalo, yacni noloshan sidii lagu hormarin lahaa. Ilaa maanta labaa la yahay beritoore 3-4-5 wuxuu ilaahay ka dhigay noqonaysaa dulqaadwaxoo kusoo kordhaa micnaha waaye aragnimo wax badan. Laakiin waxaa la rabaa in wanaagaas ee sameynaya ilaahay dartiis ay u sameeyaan, intaasa ugu muhiima taqwada alle ay ku dadaalaan. Waa tahay aad bay umaadsan tahay. Taasina waxay daawadayaal macalimad Faadumo Cabdi Faarax dhankan lama Dictoreso Faadumo, aad bay umaadsan tahay waqtigeedii qaaliga ah ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Gudahaana waxaan jecelnay barnaamijka da'yarta. Intaas inaan kusoo gabagabeeyo, anigu waxaan ahay Onkod Aadan. Salaamo.